gudoomiye ku xigeenka gobolka saaxil ayaa maanta ka qayb galay kulan dib loogu eegayay waxqabadkii howlaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil ee lixdii bilood ee ugu dambeeyey. Kulankaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadku isla markaasina ay ka soo qayb galeen hay-adaha gacansaarka la leh wasaaradda caafimaadka sida hay-adda HBA, BSI iyo hay-adda Ambicam iyo Bisha Cas, iyo ugu horreyn hadalkaasi uu kasoo jeediyey suduugaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil Bashiir Diiri ee Jaamaca waxa uu ka warramay kulanka iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaan halkan isugu nimi in aynu gorfayno oo ka wada hadalno waxqabadkii sanadkan inoo qorshaysnaa ee aynu mar walba isugu imaan jirnay saddex biloodle, kaasoo maanta ilaa lix bilood aynu ka wada hadli doono, iyadoo ujeedadu tahay wasaaradda caafimaadka ee heer qaran ay inta badan noogu timaado inay la socoto dhaqdhaqaaqa gobolka ka jira iyo sida loo fuliyey barnaamijyadii caafimaadka ee gobolka ka socday, oo ay xaq u leeyihiin inay kormeeraan dhaqdhaqaaqa, ogaadaan wixii ka dhiman, kusoo daraan gobolka wixii taageeraa u baahan yihiin ay taageeraan, wixii mashaakilaada ama gaabis ay jiraan ay buuxiyaan. Waxaa farxad noo ah in maanta ay maalin ballaaran tahay, maadaama hay-ado badan ay kasoo qayb galeen, madaxdii wasaaraddu ay kasoo wada qayb gashay, iyo dhammaan shaqaalihii gobolka saaxil oo dhan. Waxaan rajo weyn ka qabnaa waxqabadkayga aanu qabannay ee Ilaahay nagu garab galay inuu noqon doono mid ummadda iyo bulshada ka muuqan doona kana muuqda. Sidoo kale halkaasi isna hadal waxaa kasoo jeediyay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka Siciid Maxamed Salebaan, oo isaguna ka warramay qorshaha lix biloodka loogu talagalay in howlaha wasaaradda caafimaadka lagu horumariyo. Saaxil fursad buu helay in mashruuca markii hore lagu tijaabiyo, inuu ka badbaado tii UNICEF la soo marinayay iyo dhibteedii, iyo inuu muddadan socdo, muddada dheer inuu socdo. Laakiin muddada dheer sababta uu socday waxaa gundhiga oo ah shaqaalihii ka shaqeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed ayaa isaguna ka warramay guud ahaanba howlaha wasaaradda caafimaadka gobolka saaxil iyo kaalinta ay kaga jirto waxqabadka hay-adaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka saaxil ee Berbera. Isuduwa ahaan iyo caafimaad ahaan iyo cusbitaal ahaan iyo waxaan isleeyahay waxa uga baahataan ama tacdiibtaa u geysataan referalka iyo centralka iyo wasaaradda aad baa aanu isugu filannahay. Mana dee odhanayo waxba uma baahanine, dee haddii malaha xabadyo nagamay tagtaan haddaan noo sii dadaashaanna. halkaas iyo hadalla waxaa kasoo jeediyay xubna ka socday wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda BSI oo labadooduba ka warramay kulankaasi iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaanba howlaha caafimaadka ee gobolka saaxil. Runtii waxaa gobolka saaxil uu jaanis u helay marka taariikhda dib loogu noqdo mashruuca adeegyada caafimaadka xirmooyinka caafimaadka ee dhammayska tiran ayuu jaanis u helay, wuxuu noqday gobolkii koowaad ee lagu tijaabiyo ayuu noqday. Runtiina waxa weeyaan iminka wuxuu socdaa programkaasi in ku dhow 10 sano. Maanta waxa weeyaan waa quarterligii saddex biloodkii la qaban jiray walba ee ka dhici jiray gobolka saaxil oo ku saabsan maxaa inoo qabsoomay, maxaana inoo qabsoomin, iyo maxaan qaban doonaa insha allah. Activities amba interventionka qaarkood samaynayna waxay naga caawisay arintaasi inaan wax badan oo yididiilo ah markaan ka aragnay shaqaalihii caafimaadka ee heer qaran iyo heer gobolba iyo maxay heeda iskuduwihii gobolka wada shaqaynta wanaagsan heedaha colleagueskan wada dhahay ee meesha nala jooga. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil ayaa haatan lagu majirtaa waxqabad marka laga hadlayo dhinaca horumarinta caafimaadka, iyadoo hay-adda HBA ay ka caawiso mashruuca loo yaqaano xidhmooyinka aasaasiga ah oo hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo oo gobolka daraf ilaa iyo daraf wada gaadhay, isla markaasina wax weyn ka taray howlaha caafimaadka ee dadka ku dhaqan dhinaca baadiyaha iyo dhulka qarfaa. Cabdisalaam Xariishe Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.